مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدانة محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء حكومة الدولة فدرالك الصومالية مدانة حسن علي خير مدحوين ياشا الدولة حناكا دولة فدرالك مدحوين كحجين كقل مدوك يقدوميها baarlamaanka galmudug golayaasha dawladda heer federaal iyo heer state bulshada rayidka ah dhamaan marti sharafta kale halka joogta dhamaantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh runtii waxay tahay caawa habeen farxada wa habeen taariikhiya waxa ilaahay mahadiisa inaan maanta magaalada Dhuusamareeb aan habeennimo ku shirayno oo nabad ku shirayno oo qurux iyo wanaag badan oo ka muuqata aan caawa halka markhaati ka nahay annagoo og maalmo badan oo lasoo dhaafay dalkeena sidau u ekaa khaasatan magaaladaansi ahaan jirtay waan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer galmudug dhammaantood aad baan uga mahadcelinayaa soo dhaweynta iyo sida diiran inala soo dhaweeyey waxaan sidoo kale marka ugu horreeya jeclahay inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii shirka wejigiisii labaad nagala soo qayb galay si kalsami ah oo niyad sami ah muujiyey muddadii hadda dhowrka cashahayd aan wada joognayna runtii wax badan oo muddo taagtaagnaa noo sahashay in aan ka gudubno arrintaas waan uga mahadcelinayaa xaqiiqda warkii baryahan aan nalaga sugaayey waxaa akhriyey laga akhriyey halka nuxurkiisuna waxaan filayaa dadka xooggiisuna ay la baxeen maanta waa maalin taariikhiya muddo waxaa taagnaa dabcan inkastoo dadku aada ii wada fiirinaya laakiin waa iska kaftan badna waa kaftameenaayo kala taagnaan badan baa muddo jirtay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah waxay noqotay guura raac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaayo markii la wada fadhiisto wax badan baa runtii meesha ka baxay waxaan aada ugu faraxsanahay runtii kulamadii fiicnaa oo dhacay iyo sida wanaagsan oo niyadsamida leh ee loo wada dareersanaa in marxaladan dalka meesha uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran iyo in lagu wajaho xaaladaha dhabta ee jiro si aragti midaysan ah doodo dheer kadib arrintaas runtii waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo runtiina gogoshaan maanta la fadhiyo wanaageeda la dhihi karo isaga ee iska leh ee saan ogsoonnahay dhammaanteenba halka looma kala harin waxaan iyagana jeclahay si gaar inaan ugu mahadceliyo xildhibaanada iyo aqalka sare xubnaha ka jooga oo runtii aan tiro aada u fara badan ay halka joogto boqol kor u dhaaftay xildhibaanada ta aqalka hoose keliya waxay iyadana muujinaysaa inay iyagana diyaar noola ahaayeen waxa aan rabno inaan ka shaqayno inay gacan nagu siiyaan ruuxadooda dadka wax naga dhexdhexeeyaan bay ahaayeen xildhibaanada iyo isteedyada xoogaha waxbaa ka dhexeeya la oran jiray laakiin waxaan rabaa inaan u caddayno inaan annaga diyaar u nahay inaan la shaqayno kursigu waa iska macaan yahay oo hadday rabaan inay sii joogaan oo mar labaad la soo doorto xataa waa kala shaqaynayna hadii laa laakiin waxaan rajaynaynaa inay doorashada ka baqin oo mararka qaarkood xildhibaan baan ahaan jiro doorashada waa laga baqaa marka waxaan rabaa inaan niraano madaxda anoo afkooda ku hadlaya ragga waa soo wada dhaweynaynaa haddii ilaahayno dhibaato ma jirto xaqiiqda in doorasho la galo dalkeenna dantiisaa ku jirta dalkeenna horumarkiisaa ku jira is-aamin baa ku jira galmudug
haddaysa doorasho ka dhici lahayd dhowr bilood ka hor quruuxda maanta leedahay maysan yeelatay. Inay doorasho dhacdo waxay daliil u tahay in caqabad taagneed laga gudbo. Marka waxaan rajaynayaa inuu dadka doorashada uusan ka baqin, waxaase muhiim ah tallaabo kastoo la qaadayo in wadan ogol ahaato laysla ogol yahay. Waxaa hadda aan halka ku gaarna waa hordhac iyo tilmaan, laakiin u baahan turxaan bixin iyo cid kasta oo iyada ruuxadooda ra'yi haysa in la siiyo waqti iyo space ay ra'yigeeda ku darsato, oo aan rajaynayno inay wax badan oo qurux badan ay kusoo kordhiyaan. Madaxweynaha ruuxadiisa waxaan rajaynaynaa inuu kursiga noo sii joogo, tartan fiican uu galo, annaguna hareeraha qabanno. Marka insha allah dhib badan ma jiro. Ragga naga maqan oo xoogaa cabsida ku jirsanayana waxaan rajaynaynaa inaan garab fiican siinno. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan madaxweyne qoorqoor hadalladii uusan jeclayn aan uga dheeldheelayna, isagaa goga shufisaday, iska dulqaata raalli ahaada. Aad baa u mahadsantihiin.